السلام الله عليكم هلكني ودريدة تي في قد بضعت كدا ودون تان وركن أنا وحا قيب كها إذا مدى دولة الصومالية أو لا يكو دوات اللبا بقل أو دقاليهان كانت ترسان كوح دا الشباب كيب دي دوغا لكا دعي دي ديگان نخوص دقا ديگ مدى بوربر دي اي قبل كهيران مدعويني غريت صومالية محمد عبدالله فرماجو يو كوح دي سنبادي نال أو أباب الكوة دا ودن كتوركيغا إذا مدى يقبادنا أو كاسو عدا بيش مدلوت أو لقس ووتي مقالة مقدشو سيئو حريان قيبا كمدى قبل دا gelkuduud iyo shabeelada dhexe iyo xogayay qoreeyte golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Kareem Buux oo Beenabuur ku tilmaamay in lacag laga sameeyay musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha ay luusadeen qaar ka mid ah madaxda dawladda qodobadaas iyo qodob kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV iyo diyaar garo haddii ay tahay markii kugu horeysay aan soo booqato hamoogana subscribe saarto YouTube-ka kana mid qoto saaxiibada ku xiran maxsan ay tahay inuu ku horeeyno ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay ku dhawaad 200 oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dagaalka ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Buurbarte ee gobolka Hiiraan ciidamada xuka dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay weerareen deegaanka Jicib oo hoostaga degmada Buurbarte ee gobolka Hiiraan halkaas oo ka dhashay qasaaro xoogan oo isku jira dhimashay dhaaw ciidamo ku dhawaad 300 oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab doonaya inay weeraraan deegaanka iyo Soomaan ayaa weerar xoogan ku qaadeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda dagaalka oo soo gaaray habeenkii xalay ah waxaa la sheegay in ugu yaraan 200 oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab waxyeelo la gaarsiiyay iyadoo dawladdu ku faantay halkaas ay ku geeriyoodeen 150 ka mid ah ciidamada qaranku waxay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu dagaalamay iyadoo Al-Shabaab farxadkiisa ciidamadu ammaanku ay saaka sii baxsanayaan sida ay sheegeen saraakiisha iyo maamulka degmada Buurbarte ee gobolka Hiiraan warbaahinta dawladda Soomaaliya ayaa tabisay guulo waaweyn oo ay dawladdu ka gaartay howlgalkaasi waxaana la sheegay in sidoo kale la jaray wabiga oo iskii kala gudbiyeen gurmadka kooxda ayna doonayeen in markii weerarka ay fuliyaan inay ku baxsadaan dhinaca wabiga ciidamada dawladda ayaa la sheegay in ay heleen taageero xoogan oo dhinacyo kala duwan waxaana dagaalka ka qayb galay ciidamada heer walaal ee loo yaqaan Jabuuti kuwaas oo hubka qaarkiis ku taakuleeyay ciidamada dawladda sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka degmada Buurbarte ee gobolka Hiiraan saraakiisha howlgalkaas oo hoggaaminaysa waxay sheegeen in kooxda dhul buuraley ay ku go'doonsan yihiin qaarkood oo ciidamadu ay baxsanayaan isla markaasna ay doonayaan in ay guud ahaanba ka ciribtanaan gobolka Hiiraan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo maamulka Buurbarte ayaa horkaciyay howlgallo ballaaran oo ka soconaya deegaanka oo dagaalku ka dhacay iyo dhulka buuraleyda ee ku teesan iyadoo laga baadiyay goobaha dhaawaca iyo farxadka kooxda sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka maamulka ee magaalada Buurbarte ee gobolka Hiiraan howlgalkan oo saacado badan socday ayaa ahaa dagaalkii ugu qaraara ee dhexmara dawladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab kaasoo khasaaro xoogan lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay weerar ku qaado magaalada Yasoomaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan balse ciidamada dawladda ay xogta sii heleen kadibna ay u diyaar garoobeen weerarka ay abaabulayeen ciidamada ka tirsan kooxda Al-Shabaab madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa siyaasadeed ee nabad iyo nolol ayaa abaabulka wadaha waddanka Turkiga magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la soo wariyay inay ka socdaan kulamo kala duwan oo xasaasi ah oo ay halkaasii ku leeyihiin xubno sarsare oo ka tirsan nabad iyo nolol oo uu hoggaaminayo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka waxaa intiisa badan lagu faaqidayaa arrimaha muhiimka ah ee mucaaradnimadooda iyo in dawladda lagu furo tashoosh xoogan oo lagu dacaayadeenayo xilli ay dagaal kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab
ibna sarsare oo ka tirsan nabad iyo nolol ayaa sheegay in shirka lagu falanqeeyay sidii loogu dhawaaqi lahaa xisbi nabad iyo nolol kaas oo si rasmi ah loo daafuri doono maalmaha iyo bilaha soo socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gaarsiiyay qoraytii hay’adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir hebna ka socda baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin shirarka ka soconaya dalka Turkiga. Gabagabada shirarkaasi waxaa la filayaa in kooxda nabad iyo nolol ay ku heshiiyaan qorshayaal cusub oo ay ku wajahayaan sidii mucaaradi lahaayeen dowladda u hoggaamiya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan inay meesha ka saartay saameyntii kooxda isla markaasna ay sameynayaan qorshayaal ballaaran oo dalka looga saaray Al-Shabaab. In Al-Shabaab dalka lagu xoreeyo lagana guuleysto waxay dilan siyaasadeed ku tahay kooxdii Farmaajo, kuwaas oo u arka haddii Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya intaas ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid waxqabad ka wanaagsan dowladdii ka horreysay, isla markaasna ay dili karto ololihiisa doorashada ee xilli dhamaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xaqiijiyay shirarka sidoo kaleta lagu falanqeyn doono in mucaaradada loo soo raro qeybo ka mid ah Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo lagu ilaalinayo madaxda iminka joogta sida lafta gareen iyo qoor-qoor, way kooxda nabad iyo nolol doonayso in dhaqaale fara badan ay ku taageerto si ay xilka kusii joogaan, balse lama oga sida qorshahaasi uu ku dhaqangelayo maadaama dowladda federaalka loo arko inay doonayso in maamul goboleedyada doorasho laga qabto meeshana laga saaro raggii hore u taageersanaa madaxdii nabad iyo nolol. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beesha Muddulood ayaa laga soo watay magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb galayaan howlgallada ballaaran ee dalka ka soconaya. Duleedka Muqdisho ayay beesha Muddulood ku soo bandhigeen ciidan aada u fara badan, kuwaasoo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xoreynayo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxiyo saraakiil ka tirsana dowladda federaalka, bulshada rayidka iyo saraakiil ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xoreeyaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeel. Ciidamaduna ay doonayaan inay qayb ka qaataan ka saaritaanka kooxda Al-Shabaab ee laga saaray Soomaaliya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidankaas hoggaaminaya oo warbaahinta kula hadla duleedka Muqdisho waxay sheegeen qorshahan ay maalmo gudahood ku xoreyn doonaan Muqdisho ilaa xar dheere oo ay cagta marin doonaan deegaanada kooxdu ay kaga sugan tahay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle sida ay sheegeen. In kaseete oo hadalhaynta ay u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo militari, haddana waxaa loo arkaa in qorshahan uu bilow u yahay qorsho ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dhowaan uu ku horkaco howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda marka uu ka soo laabto safarka u aaday dalka Uganda. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa horey saraakiisha beesha Muddulood uga dalbaday inay hoggaan u noqdaan howlgallada ka soconaya gobollada dhexe qaybna ay ka qaataan, maadaama lagu eedeeyay beesha madaxweynuhu ka soo jeedo inay ka gaabisay shaqooyinka la dagaalanka kooxda. Xogeyihii horeetee ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in been abuur ay tahay wax kama jira, in lacagtii laga qaaday musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay shakhsiyaad gaar ah isticmaaleen. Cabdikariim Buux waxa uu sheegay in lacagtaas ay ku dhacday akoonka dowladda isla markaasna aysan jirin cid si gaar ah ugu takrifashay. Waxa warbaahinta Soomaaliyeed uga digay inay abaabulaan ama ay qaataan warar been abuur ah, kuwaas oo ah dacaayado raqiis oo ay dad gaari abaabulaan. Warka ka daawanaysa Dunida TV waa geynta sidaasi nuudi.